shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom ayaa 840,000 oo dollar ku wareejisay guddida heer qaran ee kordhinta caabuqa COVID-19, taasi oo shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom ay ku talagashay deeqdaasi lacagta qalabka lagula tacaalaya xanuunka COVID-19 iyo caawinta qoysaska danyarta ee uu saameeyay xanuunkaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Aadan Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta u sareysa shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom, waxaana uu yidhi: waxaan ku wareejinaynaa guddiga uu hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenku qalab dhan qalab ka kooban dhammaan alaabtii critical situation-ka looga baahnaa ay u baahnaayeen dhammaan dhakhtarradu iyo nurses-ka ay uga hortagi lahaayeen siday nafahooga iyo nafaha bil-aadankaba uga badbaadin lahaayeen xanuunkan faafaha culus ee dhammaan saameeyay adduunka. Marka iyadoo shirkaddu ka jawaabayso, maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa qalab dhan lacagtoodu ay tahay 640,000 oo ka kooban dhammaan alaabihii ugu muhiimsanaa ay isticmaalayaan dhakhtarradu sida rapid test kit-ka ah iyo ventilators iyo protection care-ka oo ah qalabkan baalkan ay wada xidhanayaan dhammaan jirka oo dhan qarinaya ee ka ilaalinaya inay fayrastu u gudubto dhakhaatiirta iyo nurse-ka iyo howlwadeenada caafimaadka. Waxaan hadda halkan rabaa inaan ku wareejiyo 200,000 oo cash ah oo u dhiganta 4,000 oo qoys raashinkood iyo qalabka u dhigma 640,000 ee dollar. Waxaan jecelahay madaxweyne ku-xigeen inaad naga gudoontaan dii ballaarnayd ee shirkadda Telesom ay ku wareejinayso guddiga ka hortagga iyo diyaargarowga COVID-19 deeqdaas oo ka kooban guud ahaan 840,000, 640,000 waa in kind, 200,000 waa cash weeyaan. Waxaan jeclahay inaad iga gudoontid madaxweyne. Waan ka gudoonnay shirkadda runtii saa hore u sheegay taa, iyadoo maqal iyo muuqaalba ah yaad arkaysaan qalabkana waa kuwa qoraalkiisu lacagtina jeegay waa taa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland. Halkan laba qaybood bay u kala baxaan waxtarka ay Telesom ee hadda soo bandhigtay. Kow, waxaa ugu horreeya qalab caafimaad oo say sheegeenba ku kacay qiimo ilaa $600,000 oo loo isticmaalay saddex qaybood. Kow, waxaa ku jira 200,000 oo xabo oo ah sheybaarkii dhaqsaha ahaa oo doktor madaxweynuhu inuu hadda ku dhawaaqay in dadku is eegaan, kaasina qayb buu ka noqonayaa dadaalka loogu jiro in xanuunka la ogaado xaaladdiisu halkay ka marayso. Waxaa kaloo ku jira termometiradii lagu eegayey xumadda qofka oo iyagana aynu uga baahannahay meel walba inaynu ku isticmaalo oo la socdo xaaladda caafimaadka, kuwaasina waa 500 oo xabo. Waxaa ku jira maaska nooca dhakhaatiirtu isticmaalaan ee lagama maarmaanka u ah marka ay qof laga shakisan yahay ama qof xanuunka qaba ay la dhaqmayaan ama ay caawinayaan ka isticmaalayaan oo 500 xaba. Waxaa kaloo ku jira dharka dhamayska tiran ee muraayadda iyo kabaha iyo gloveska iyo maaska ee ay isticmaalaan shaqaalaha caafimaadku marka ay gacanta ku hayaan xaalado aada halisa. Waanu mahad celinaynaa, waxaan leenahay waa idiga gudoonay, qaranku idiga gudoomay, maalinta adagna cidba waxay tarto waa loo ogaanayaa. Adduunkana waa u magac aakhirana intii garatay iyo intii soo abowshay waa u ajariyo wanaag. Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayrici, ahna guddoomiyaha guddida ka hortagga heer qaran ee caabuqa COVID-19, waxaana uu yidhi: waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah wanaagkan u soo joogsanay inaan ka taqabalno ama aan kala wareegno ama ka gudoono shirkadda Telesom oo ah runtii shirkadda ugu waaweyn ee Soomaaliland ka mid ah, deeq isugu jirta qalab iyo lacag kaasha. Deeqdaasoo saa wasiirku sheegay qalabku qalabkii caafimaadka ee maanta loo baahnaa ah oo ku fadhiya lacag dhan $640,000 ku fadhiya iyo $200,000 oo kaasha oo qaybta 4,000 oo qoys oo u dhiganta. Hawshan ku jirnaa waa laba arrimood: lacag lamsama oo buuran ah oo isku jirta qalab iyo lacag baan ka gudoonay maanta.
شركه تلسوم رونتي اديات بان رونتي وغو مهدنقينا الى وحان او رجينا ان مساءك حسناتها غدرو نجيب عبد الله على تلفزيون كعالمي كيبول شو مقلد اركيسا.